السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالي أشرفت لكم سوى دواء تشانل كيغا أميرس كوكين أصحابتي قروح ذا بضان ما توحاني وضاع إلان كمضحة وقروح كاغا ديغاية إنتان عيد لقارين تيمو قروح بضان وقذود ما شاء الله مارون إه كالس كأرق إه مربتدو إنتان عيد لقارين كفا إذي سألابتان سوى دواء وألابان إن بعادي إهن oo la hubo oo qatar kaaga dhigayso timaha aan mar badan tijaabiye ma sha Allah oo na dabiici ah soo tijaabiye adinkana idin dhihila kana faa'iideysta ilaankan asxaabteed ilaanka madaxa loogu talgalay noocyo badan waaye ee laakiin anikana mar isticmaalay oo gacmahan waa loogu talgalay madaxan waa loogu talgalay wax dhibaato ma lahan side effects ma lahan ee waa 200 gram een ana marsaday mar ma sha Allah color qurux badan uu kaaga dhigaya kuwan oo chemical kale waad ka marmaysaa alaabtan hadda baritidan ku dhacay laankan soo gado waana raqiis en sidoo kale inta waxa iyaalo Nescafe waa qaxwo qaxwada sidoo kale kalarka qurux ay ka sii dhigeysaa yaani en kalarkay sii qurxineysa aan sameyn doono insha Allah en inta waxa iyaalo caleenta shaaha noo caarabtida ayaa isticmaali kartaa en aniga tana ay taalo marka tana ayaa isticmaalaya en asxaabta en qiyaastu waa idin tusi doonaa kulli ma ahan een ina aragtiin umba idintu tusaya en sidoo kale intu waxaan ku haya beetroot waaye ee lamha beetroot aan soo xoqay waa asxaabteeda beetroot mis beetroot sa utaqaanid ba waan soo xoqay ma sha Allah qofkii aan ka seen waa idintu si doona si uu egyahay en intan waxa iyaal xabad ukun ah ukunta tinta shiny ay u yeesha en ma sha Allah protein ay leedahay timaha waa quruxay kaaga dhigeysa wayna ku dheereeyneysa insha Allah asxaabteedu qurux badan ka faa'iideysta insha Allah kalarkan inta ciidda la gaarin timihiina qurux ka dhigta een asxaabtu waa tana beetroot ama beetrootka saan ayuu egyahay een waan soo jarjaray qolofta korkaanka diirka koranka qaaday een waana soo xoqay geedka karootada lagu xoqo ayaan ku soo xoqay een marka asxaabteeda ila soo dhawaada een like taha ka ilmaamina videogan qatar waaye een marka asxaabteed qaaliga ah digsiyan soo qaatay oo ever eh ee waxaan ku soo shubaya een qaxwada waan qiyaasanayaa sorry wa eega dadaadanusa een laba qaado adi intii ugu filan waay saddex qaado iska leh intaas ayaan isticmaalaya sidoo kale waxaan ku daraya caleenta shaaha een qiyaas qaadada umba ku cabiraya asxaabteed qaaliga ah ka faa'iideysta soo dhawaada ismarteenina kalarka timaha kimikolka amarsaneen oo iska dhaafno aniga xataa mar inta marsade kalarka timaha oo kimikolka ah tinteedu waa go'aan ku dheh way daadatay marka een iska ilaaliya guriga ayaan ku sameystaa asxaabteed qaaliga ah wallahi een marka insha Allah adinkana guriga ku sameysta alaabtan wallahi qatari kaaga dhigay tinta insha Allah timaha een healthy ay ku noqonaa way ku dheeraanayaan een beetrootki ayaan ku shubay hadda biyo ayaan soo qaadanaya waxaan rabaa inaan dabka saaro asxaabta quruxda badan een si uu isku karaan dhindhin u noqdaan marka asxaabteeda qaaliga ah ila socda hal iska dhaafo kalarka oo chemicalka oo dukaamada lagu gado ama cosmeticska een alaabta naturalka hal ila marsado maasha Allah maadaama ciid soo dhowdahay alaabtan isku qaban rabaa marka ka faa'iideysta adinkana asxaabteeda qaaliga ah dabka ayaan saarayaa asxaabey dabka ayaan saaray een hadda waxaan rabaa ilaanka inaan qiyaasto een asxaabta qudux badan een ilaankan ilaan mar waa idin soo galiyay ilaanka laba kal nooc waaye midkaana waa natural midkaasna waa natural een kan waxa ku qoran mendi xena oo gacmaha original waa gacmaha ku qoran laakiin gacmaha bis looguma talgalin madaxa taa waa loogu talgalay maraan tijaabiyay kanaa igala fiicnaaday kii hore aan idin soo gelinayay kanaa tinta qurux dhaqso ka dhigaayo een marka kan soo gata waa raqiis lacag badan ma ahan een meel kastan waa lagu gadaa ya marka insha Allah ka faa'iideysta een waxaan rabaa inaan meesha ku shubo 10 qaadan ku shubaya intii ugu filan asxaabteed haddii igu yaraato xataa waan ku darsanayaa hadda timo dhaadheer leedahay waad badsan kartaa hadii timahaaga gaagaaban yihiin een diyaar waay way kugu filnaan kartaa intaan een marka asxaabteed qaaliga ah wakaasa een waxaa la rabaa waxaan ku qasaynaa biyihii aan dabka saarnay een marka waa sugeynaa insha Allah gees ayaan iska dhigayaa een ciilankan sidoo kale waa budo wax qashin ma laha nadiif waaye een marka saas u ogaada asxaabteed qaaliga ah in la shaqshaqo ama la miiro ma laha ma in la shaqshaqo uma baahno
diyaar waaye marka gees ayaan iska dhigayaa waxaan sugeynaa in intee nooga soo karaan biyihi marka waa idin tusaaya si usoo buraayaan ise u karkarayaan insha allah ka faa'iideysta walaalaha waa kaas asxaabtay dabka waxaa ii saaran beetroodkii iyo caleentii iyo qaxwadii marka insha allah waxaan rabaa inay soo buraan waa sisugayaa insha allah ilaa 5 daqiiqo maasha allah wakaasa asxaabta quruxda badan waxaa la rabaa inuu cabaar saarnaado adii 5 daqiiqo sii waxaan rabnaa inay caleenta iyo qaxwadii iyo wixii dhan ay dhiindhiin isku noqdaan ay guduud noqdaan maasha allah markaas ciilaankaada qurux ayuu kusoo baxayaa ilaa 5 daqiiqo ayaad sugeysaa aniga hadda saan daboolka u saaray lama baahna inaad u saartid waxaa la rabaa inaad ka qaadid dabool la-aan uu ku karo daboolka haddaa ku dabooshid way soo daadanayaan meel kastana way ka halaabeysaa marka insha allah iska ilaaliya adaboolina asxaabteyda qaaliga ah waan sugayaa ilaa uu si fiican uga karo biyaan inta badan guursadaan waxyar kusoo haraan marka insha allah waa idinla soo socodsiinaya asxaabta quruxda badan asxaabteyda qaaliga ah please please like taha ka hilmaamina insha allah intaan ciidda la gaarin alaabo qatar qatar oo wejiga lagu qurxiyana waa idin soo gelinayaa jirka iyo gacmaha iyo lugahan waa idin soo wada insha allah kasii faa'iideysta wejiga horaa idinkugu soo geliyey sidoo kale maanta timaha idinka dhisayaa insha allah waxyaalo kalena waan soo wadaa ka faa'iideystaan idin dhihi lahaa soo dhawaada qalbi furan kusoo dhawaada subscribe ii saara cuntooyin shishidanna waa idin soo geliyey asxaabteyda marka hasmartiyeenina idin leeyahay soo dhawaada walaalaha sharafta leh waa idin jeclahay aada ugu mahadsantiin sa ay ugu daawateen videoyaasheeda marka wakaasa sheekada ay idinku badinin wakaas si usoo buraan waa ujeediin marka insha allah markuu si fiican u karo hadduu karooyaa ilaa 5 kale daqiiqaa sugaya 5 daqiiqaa isku noqoto markaas ayaan isku soo laabanaynaa daawadayaasheeda sharafta leh saasa loo ogaado insha allah biidni illah waa soo laabtay asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh baaquli iyo shaamira inta ii yaalo mise caanamir kuleel waaye dhib ma laha wax ma ka dhibeyso haddaa ku qastid xataa laakiin muctaad waxaa waaye mkase ayagoo kululee madaxa hasku marsanin laakiin anaa idin sheegay si qaabka loo marsan doono asxaabteyda wakaasa waa soo miiray asxaabteyda cilaanki waa kana waa ku qasayaa insha allah way kulushaaydaas waa mar uu qabanayaa waa isku qasayaa si fiican ayaa isku dhex gelinaa insha allah waqti sii asxaabay cabaar isku qas asxaabteyda way ugu yartaa cilaankan cilaan kale kusoo darayaa 5 qaado kale marka saasuu ogaadaa cilaan kalean kusoo daray 5 qaado sidoo kale biyihii dhan waan ku shubay wax kama reebin marka asxaabteyda qaaliga ah intaanaan si fiican isku dhex gelinayaa waqtigaan siinayaa waana isku soo laaban doonaa markaan si fiican u qaso waa kana waa soo laabtay asxaabteyda qaaliga ah wakaasaa saasa isku dhex galeen maasha allah sidii loo baahnaa waaye weli kuskuusaa ku jiro dhib ma lahan laakiin saasaa uleed asagaa uunba ka bixi doono asxaabteyda quruxda badan diyaar waaye filayaa asxaabey asxaabteyda qaaliga ah wakaasa saas ayaan usoo qasay waxaa waaye alaabtan waxaa marsanaysaa hadda looma baahna inaad marsatid waad dhigaysaa frinjeerka frinjeerka ayaa gelinaysaa ama frijka sorry hal maalin waa inuu yaalaa asxaabteyda qaaliga aniga hadda subaxee ii tahay haddaan qasay waa inuu hal maalin yaalaa subaxdeeda kale waa inaa marsataa subax hadaa qastid subaxdeeda kale waa inaa adii hal maalin camal yaalaa si uu kalar qurux badan kugu soo baxo hadhow waad sugeysaa isla markaa ma marsanaysid wax kuu taraayo male hadaa hadda horey ka marsatid marka asxaabteyda ukuntaan maalintii labaad aan ku darayaa hadda kuma darayay hadda frijkan gelinayaa cilaanka maalin subax waaye subaxdeeda kale ayaan haddana ukunta ku qasayaa iyadoo fresh eh hadda hadaan ku qaso oon frijka la geliyo wixii dhan inay iga halaabaan ayaan ka baqayaa marka insha allah maalin labaadii ayaan ku darayaa ukunta insha allah adinkana sidaas sameeya hadda horeha uga darin hadda frijkan gelinayaa insha allah
إن ساس وجاذا أصحابتي إذا مركا أمدح مرستيد مع اللوادي إن وحاسمين إسا بعض عن هدا هاي ستيد إن كودور بع عادي أمدح قشانة تنا كور قشانة إن كهور تال روا مدحة تن هدا كور قشت ما شاء الله إعلانك وقابنا يا سيدو كل إعلانك وحكومة صنعنا يا إيه وحكومة صنعنا يا هل ساعة كامل هل ساعة كامل وإنه كوم رسانة هذا إن بعد قالي مدحة كدي بعد سنة إذن توسي قالية أصحابك دا كيشين لايك هذا نحايدين لايها كل أنتي كالو حيسالة باي باي love you all.